dadka dhulka Soomaaliya saddex meelood oo laba meelood waa dhul daaqsimeed miyi ah oo isugu jira buuro, dooxooyin bannaan, togag iyo xirmooyin keyma ah, wuxuuna caan ku yahay bilic qurxoon iyo cimilo isu dheelitiran. Deegaankeennu wuxuu sidoo kale hodan ku yahay xoolo noocyo badan isugu jira sida ari, geel, lo' iyo fardo, waxaana intaasii dheer nooleyaal kale oo duurjoog ah sida ugaarta iyo shimbiro caynbacayn ah. Lamase soo koobi karo nimcooyinka iyo quruxda uu deegaankeenna alle ku mahadsantay. Mujtamaca Soomaalida qiyaas ahaan in ka badan 700% waxay noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool. Dhaqashada xooluhu waa xirfad dhaqan oo abka soo gaar ah, waxayna nool ahaan u isticmaalnaa siyaabo kala duwan innagoo intifaacsanna caanahooda, codkooda iyo habab kale oo aan la soo koobi karin. Waxaa salama ilaawaan ah in nolosha xooluhuna ay si toos ah ugu xiran tahay deegaanka baad iyo biyaba. Haddii deegaan dhowrsoon la waayana, nolosheenna ayay saameyn kartaa dad iyo duunyaba. Intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa soo ifbaxay caqabado soo wajahay deegaanka, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay bilicdii iyo jiritaanka deegaanka, nolosha aadamiga iyo dhammaan nolayaasha kale ee ilma aragteeda ah ee ku dul nool deegaanka. Caqabadahaas deegaanka soo wajahay waxay isugu jiraan kuwa aadanuhu uu sabab u noqday iyo kuwa ku yimid si dabiici ah, sida gubista dhirta laga sameeyo dhuxusha, geedgoynta, xirmaysiga, shididda nuuradda, boholaha oo ka samaysmay xagaafyada tirada badan ee ku soo batay deegaanka, iyo isticmaalka caagga iyo bacda oo iyaguna halis ku ah nolosha xoolaha iyo dhirta cagaaran. Dhuxusha ama geedgoyntu waa masiibo soo ifbaxday sanooyinkii ugu dambeeyey, waxayna si xawli ah ugu soo badanaysay deegaanada Puntland. Dhuxushu waxa ay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee sababa xaalufka deegaanka. Qiyaas ahaan sanad walba waxaa ku nafwaaya in dhuxul laga shido 10,000 oo geed, kuwaas oo muhiim u ahaa jiritaanka deegaanka, bilicda, daaqa xoolaha iyo noloshaba. maalinta ugu yartahay 150 geed baa la jaraa. Geedahaan gooyo waxaa ka mid a quracaada aragtaan oo aan jaray u kaa, waxaa ka mid a qalaanqashi, waxaa ka mid a dhidinkii, waxaa ka mid a geed ba la dhaaf maayo. Waa geedkii wax meel la saari kara waa la jaraya. Dooxadiina waa aragtaan, erbood baa laga dhigay. Waa dhirtal maanta la gubayo oo dhuxusha laga dhigayo waxa weeye deegaankeenni baynu baabiinaynaa. Geedkii waa la goynayaa, markaasaa hadhow haddana geedkii burka ahaa oo bixi lahaa ayaa waxaa looga dhigayaa dugsi. Markaa deegaankii innagaa isku baabiinaynaa. Maanta adduunku casri buu marayaa. Waxaa la keenay gaasas la isticmaali karo, waxaa la keenay koronto la isticmaali karo, waxaa la keenay soolarro la isticmaali karo, qoraxda loo isticmaali karo. Intaa oo dhan waynu ku filan yihiin inaynu kaga kaaftoonno baabi'inta deegaankeenna. Aynu u baabi'inayno dhir aynu u gubayno oo u goynayno dhirtii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii geed goba gooya Ilaahay naartu madaxiisa ku ridaa. geedka gobka waa nacfiga uu leeyahay. Dhirtu dhammaanteed nacfi bay marka wada leedahay. Geedaan nacfi lahayn oo Ilaahay nacfi u abuuray ma jiro. Waxaa laynaka rabaa dhirta inaynu dayno, maxaa yeelay maslaxad baa Ilaahay geedakan meesha uga soo saaray. Ama qurux ha ahaato, ama daaq ha ahaato, ama har ha ahaato, daaq baa Ilaahay uga soo saaray. Dunyadu markay daaqdo bay dararta qadayo, dobigiyo waxaa loo cushaa tokedaaba weyne, markaasaa Allaah daayine baydu deexataa. daruuruhu ma dhafaan, irkuna waa ku daa'ayaye, dabaylana ma yeeshaan, dhirtuna waa dugaal adage, duufaanuhu waqood kama dhacaan meesha duuda. haddiise gudinta loo daabto oo dabada loo tago, oo dhuxul ninkii doonayiyo geed jar lagu dirto, dalku xaaluf buu noqonayaa ugu dammayntee. Shididda nuuraddu waxay iyana qayb ka tahay aafooyinka xaalufka deegaanka.
مركز دباتوين ككلتو أي مدرجان كوين واحد كم إذا ماشي اللي عاد كريم أو كلام مركز مرسيد توقع كريم قفقي أركب أركي جيت كوي الله عن شيل كلي هذا ندون كودن إنك كلي إنك بحاء مركو عارف سجيت شم بقول أو سنة شراء عن شيل وقف قبيه إنه كيش نور الله كسميه دباتوين بدن بين مركز دباتوين كأن كوينا هو بعاني وحلاه قبته كريم حال شغال لغفتا شغال لغفتنا واجيت كان عارقتان ودمس قال له هو غري هلو ديسو مر نورد با لغا شيدا وكيلل با لغا شيدا او جيردا واوين با لا جرايا كيلل با لغا شيدا نورد بو نوقدا نورد واختن غري هلا مريو بيشي وخا لغا يابا قف انو لخ لورن او توغ كسوررو ماركا كلو خيرتنا و خنوقدا سرب او وا سرب وا كان ارغنو وا لامهاس waxay wana xirxiran yahay 20 xabo meesha lagu dhisay asa lagu kala bara waa roomad karin marka dadku saasay uga shaqeystaan xirmaysigu waa dhibaatooyinka haatan jira wuxuu halis ku yahay amaanka bulshooyinka xoolo dhaqatada ah sidoo kale wuxuu abuuraa dil inuu dhigdaato iyo dagaal sokeeye taas oo marar badan dhacday waxayna la haboon inaan ka waantoono bulshadeena ka wacyi gelino xirmaysiga iyo cunqabateynta xoolaha oo ah mid sharci darro ah deegaankiiba meel xoolo lagu dareeriyana lama bixilayo hataa dibta jidha waxay tahay dhagaxii iyo ciidii lagu dhisayay guryaha baa meel laga soo guray laayay ilaa gaarka ayaa waa meel xirma ah oo leeyahay in laga marri karo dhagaxa laga marri karo xoolo hore lagu deeyo xoolo ma shaqeeyaan taas xirmaysigu ayadu marka waa masiibo cadiin oo iskaba jid dhabe oo deegaanka Soomaaliya lagu soo siday aad u badan tahay xirmaysiga dhulka yaani waa arta hadda baadiyeena iyo dhulka iyo xataa magaalooyinka daafeeda waxaad arkaysaa yaani dhowr kilometer yaani bini aadanka damciisu ma dhamaado qayba waxay xiranayaan yaani 30 kilometer 100 kilometer inta uu xirmaysanay waxa ku jira dhulki daaqsameedka oo dadka ka dhaxeeyay meelahi biyo ay gelayaan oo xurfooyinkii iyo baliyadii ayaa ku jira waxay keenayaan marka qofku marka uu deegaankii oo dhan marka asagu xirmaysto deegaankana sida xadiisku Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu sheegay waa la wadaagaa yaani dadku saddex way wadaagaan biyaha iyo cawska iyo waxa weeyaan dabka waa la wadaagaa hadii aad biyo xirmaysato yaani marka ugu horeysa dadku waa isnacaya oo waa la kala dhimanaya kadibna waxa ku xiga dagaal baa ku xiga waa aragnay dagaalo fara badan oo deegaanadeena ka dhacaya in badan waxay ku saleysan yihiin dhulkii oo dadka qaybtood ay ku habsanayaan xirmaysiga noocaas oo kale ah taas ayadaana waa fasahaadkii Alla subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay isla markaasna waa dhibtii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu nooga digay tabagari iyo kadigtan garoon hageebeynu geli booluhu waa dildilaac ama dooxyo dhulka bannaan ee dooxooyinka ka samaysma waxaana intooda badan sababa xagaafyada ama wadooyinka badan ee gawaaridu marto ee si aan xadid lahayn loogu sameeyay dooxooyinka iyo dhammaan dhulka bannaan ee deegaankeena gaadiidka batay oo wado walba maraya wadooyinka iyo ilbaxnimada bani aadamku mar bay dhib keentaa dhib bay keentaa maxaa yeelay gaarigu wada hadduu maro meel aan wado ahayn wadadaa biyaha hadhow biyaha qaadaya waxay noqonaysaa meel go'day bohol bay noqonaysaa biyaha maanta wadanka roobkeenu markuu roobkuna qabto dhammaan biyuhu waday maraan oo badda ka galaan waxaa la rabaa iyaga naftoodii in maslaxad loo helo isticmaalka caaga iyo bacda oo aan xadidnayn wuxuu caqabad ku yahay bilicda deegaanka iyo koritaanka dhirta waxyaalaha lagu fasaadinayo waxa ka mid ah yacni waxyaalahan bacda ama balaastikada noocee rabtaa caagadihii inta laga tago waxyaalihii dabiiciga ahaa oo aynu deegaankeena ka samaysan karnay oo deegaanka u roona inaynu yacni kulligeen aynu shaqo ka dhigano inaynu bac iyo mata caagado iyo maartay inaynu noloshi ku fasaadino oo waxa weeye caagadahaas iyo balaastikadaasi yacni geedka waa aragtay hadda aniga iga dambeeya baca ayaa meelaha qaybtood ka suran meesha bacdu ay ku dhagto geedka wuu qalalayaa shaki kuma jiro waana wax la arki karo yacni nagaarka geed weyn iyo geed yar labadaba marka uu bacdu ay qabsato
جيت كسو قلليا سيدا درت يعني وحا واجب نقوله إنه إلى لنا ديجان كاس إسلام ركاسي كستوا إنه هو كافتوه مكرنا وحيالها ديجان وحيالي إنه نصمينه وش أيضنا لقمر مانا ما ملكي عدي وحكة قبل كرتنا وح لقمر مانا لبش إنه سميسو إن أي كان تروح حلو لقمر ملها إسلام ركاسنا يعني ضد كنا لقوا عجليه أوديو يعني شرعنا الله استعماله بعده يعاقدها عن هاد بيها لقعد بيا وحكة صوبتين وضنكا نن الأرك شركة بسك سميستي وها أرك سائلة طبعاً سدّت شركة ضد أوكي الله مرتي بوزاسة أو بيها صوصارة كل عادين هو على قد عادين يا وطنيك وعلى قد عادين يا لغيري وهي كمان يعني بعدي وهي كمان نغنى يعني نقشن فيه متغنى وهي كل أوضاع صنع وطنيك هدبا وهي إنه لقد بون إنه كجور إنه استعمالك بعد هي عاجة وأنه ديريجل إنه أجب كفر سمادة جانتا سدها مها ديلها سلدها درموينكا يررها لصار سدو قريها ميغا كواس وعن هالسكو أهين ديغانكا إيا نولاشوا ديغانكاغو وانولاشادا ومشروع عيمال قليسو ميدوغو يوروب لان الدون ايو إن ديبلوغو صنو ليو ديغانكا نباد قري إيا صوماليا يدول إلالين ايو دلداق سميدكا لان الدور ايو عيد إيا بيها مشروعاني waxa uu wax ka qabanayaa 120 tuulo oo hoos yimaada lixda gobol ee Puntland ee kala ah Mudug, Sool, Nugaal, Karkar, Sanaag iyo Bari waxana wada fulinaya hay'adaha Adeeso, Care iyo wasaaradda deegaanka, daaqa, dalxiiska iyo durjoogta Puntland oo mashruuc ah hadaysa وحققت هيدا ديسو مشروع على هذا ديان كجوان رش هذا ويكون ده قيان ريروب وشتى سواها سي لوسو نولين لها ديان كدين تاي بيو دافان كده عن كده عن نبات جوركو وبيو عي دافان سي لوسو نولين لها لوكا سبيها لو عن لها مرات كوفها وراها سبيها سوداية وراس ما كبيها سوداية هل كان بيو حلو يكون مرتين ونقود بشرين وندافر شرين لكن وحيالين ترى نواد جور بيكسبين ترى إنه عيد عيد النفقة عليك حين ترى تبعد النجاح بالله دقي وحنا وصلنا كلا بقول كي بقول وكتشوا بين وشتك اللي قالها النجاح هاني لأن وحنا حسوس تا مش هدا أنت عن هاي أو جدها هلك كي يلا أو أركتان أي أن ترنو عندنا هلك جد بكي يلا كو يلا يصدق andahano en meeshan waxa ay ahayn meel biyamreena oo biyuhu ay soo ku gaban dhulkaas oo dhana waxa ay ahayd gawaan hal xabo oo nagaar ma lagu ma arag hal geed kuma oolin ka badii dhagaxaas la dhigay iyo siligaas en mashruuc en adeeso ay filisaa yaa la galiyay en bulshada en inta badan tumruucaad iyo en isugu jir xogsato ba qabtay siligaas lagu xiray ماش ويس بدش إن يربى إني هون نقطه بيجترته وال أنت فعصري سوى نعكسن بالله أنت فعصري للكي بيحرك اللجوس مايي بيجي وكوتشوك سرين هداي بيجي كوتشوك سرين نبات باكس وبحي لفتي با نبات نقطي لانتي با بحري خاص يقرب واي بحين النجور سيدي لنا يروان ويالي وحال يري دولك واحد يشان دولك بعرمية ليري سيدي معنا أو نبات كيسي يجريه سيب أصول نقدان هدي لنا يري نوان ويالي نبات صدح بلاد بانو كم غنين صدح دع بلاد مركانو إيماننا نرتي وايس كيانتو سيدي أي واقه أنت لي بين قطعي أو صدي نقطه علن هدي نقطه لام بحري هدي نقطه خاص يقرب عاد بنبات كاسي أصول نقدي meeshan waxaan hay meel tugbe ahay tug bacad kaas oo kale ah baabuurtu waa garje biyaha waa mar jiray tug biyo maran baa biyaha baabuurtu waa qabsan jiday ciidu baabuurtu waa qabsan jiday marba afar ishaame marba inta meesha baabuurta kasho looga soo kici jiray xagga ciidan loo soo doon jiray afar ishaame marba ay ku jiray jirayna wareerna ka dhacay إلهي قرقة هذا وضدي وافق أنا طي والله للسي والوفاء إيدي
خرش بلن با قلي حب با قلي فائدة بلن با لقاه لي انت كدن بيسي سي شرف له باي لوغ شقيقي تو حقق دمائيات ماركي اي ان و توقي دي بيا كيني تري حماضي ياض ياضو حماضي بيه نقال لحدين وحا نويتني هيدا قرديسو دبريدنا هيدا ساتوقي صوفرتي ان هاد دير نصيدة صور كاتكو عركتان بيها يرنقا عنو لحفر دينو توقي مركي لسودوي هيدو اي صوتي حضي يدو قلب استعماليسا وحا نوكيها اللي فايدة دا انتا اللي قويدين موغطا sidaa sawirku hartaan xoolaha nooc walba leh geela ariga looda xoolaha faraha badan oo meesha ka muuqda hadda waxay cunayaan naqi biyihi loo soo duway way hay'adaas soo duuday booshana waxay samaysatay ilaa 12 sano ka hor bay samaysatay waxa sababay wax la yiraahdo gawaari la yaan wararo biyaha aad u badan oo dhul fara badan looga ha ka soo rugma dhulkii oo ku yaraatay socodku ku bataa halkan xoolo fara badan ba kaalo oo geel iyo loo iyo arig waxay horay magaalada kargafood waan dhul wada wada gaari weeye wada xoolaad weeye wadada xilliga jiilaalku markay toorlaad wax leeyahay ba ka samaysay toorahaas biyo soo dhufteen bool ba ka samaysay booshina dhulkii biyo dhanba isku soo dhacay haddana biyo arrasantii ba ku hakanaysa oo xoolihii siirkii digada cayeen ba ku dilaacaya biyo aad aragtay wax qabadka indhaha indhihiina weyn macallina hadda halkaas dhirtaas ay naga qarinaysay boola caadi ah oo aragtay boosha dhexdeedii ba dhir ka baxday mashruuca labaad wuxuu ahaa dhagax dheer oo 300 mitir ah ayay halkaa ka qodeen magaalada dhinaceeda xagga waqooyiga ka xigta kiinaalkaasi waa biyo xireen faa'iidada uu mashruucaasi keenay waxaa weeye biyihii baa joogsaday xiimi jiray fogaan jiray dhulkii bay ku hakadeen waxay soo saareen baad iyo xamash hoose oo dhulkii qaawanaa bay xamash ka soo saareen iyo baad biyihii baa quwaddoodii kala joogsatay hadda meel fog ma qabtaan magaaladana ma dhaafaan waxqabad waxaa loo yimi hay'ad samafal ka socda hay'addan la yidhaaho adeeso adeeso waxay xidhay gacanka soo biyeeya ceelka oo aan u malaynayo dheerarkiisu inuu 2 kilomitir iyo badh meelaha yahay sannadkii hore waxaanu ku xidhnay gacanta oo dad shaqaalaha baa xidhayay waqtigii dambe oo biyuhu faruureenna waxaa xidhayay cagaf baa timi oo xidhay waa lagu najaxay oo alxamdulilah rabbil caalamiin way yimaadeen biyihii ceelka oo idinkaa arkay oo 2 kilomitir oo biyaabaa fadhiya ugu yaraan ilaahay baa mahadda iska leh biyo xirana badan ayaa la sameeyey oo lagu guuleystay haddana waa la wadaa waxaa la sameeyey waxaa la water diversion oo ah in biyaha la leexiyo si dhulku maarata biyahan iska socdo heerbada ku dhacaya inta la leexiyo dhulkii u cabo si doogii looga helo ama daaqii looga helo dadkuna uga faa'iidaystaan daaqa maadaama aan u badanna dadka puntland ay u badan yahay xoolo dhaqato maxaa waxqabadkii hore sidaas ay u qabteen waa ujeeddaa sidaa waddankaasu ma ahaan jirin abaar bay ahaan jirtay dadkuna ka baadiguuro waddanku biyuhu xal bay ka soo dhacaan badhiga maantana waa kuwaduxda sidaa ka dhigtay marka waxaan rajaynaynaa waxaan ku inaadahay xoolihii waa kusoo noqday dumadii waa kusoo noqday xaraa laga maalay cadbaa laga helay waxay noqdeen biyo waa ka soo saaray samax aqunta feer oo dugsiimaa waa kuloo oo kusoo noqday dooxna noqotay geeli baa lagu dhalisaya waxaan rajaynaynaa maantana inay kasii fiicnaataa oo si fiican u kalahay-hay-hay-aduhu labadkii waxa ka qabteen isbeddel weyn baa u kordhay awalna sidan naaqus bay ahayd dooxadu xamad kasta ay qabatay biyuhu meel bay mari jireen iminkana hadda waa ku ekaadeen labadeeda gees bay marayaan aad baa wax looga qabtay si wanaagsan oo sharaf leh oo la mahadsay baa looga qabtay wax biyuhu waxay ka dhici jireen boholo halalowa oo aanan nafac iyo waxba reebayn siday soconayaan badda ku shubmi jireen dooxadaa ilaah iyo ceeri bay ku ekaadeen bidix baynoo ka baxeen biyihii hadda 4 sano waxay marayeen biyuhu dhirtaa dhaadheer
ودوحها أنا مرجين برامها ساحة وسوا لا يعجين هذا بوحبي عقيرين دارت كمرجين المحروقات بهاي هذا نعم تعجب برها بلا خذي مريان كل شيء باين وبي ودن ويعنى على طول كان نقضي واسكا نجيب قريب تحدد الدليل عليك الداقية هل كان وحي هاي ميل جدا وبيوه مران oo aanay jeex halabadiisa dhinac midna gaarin markii fiidaha la xiray haddana muuqato inuu jeedno biyihii labada sabar bay u kala baxeen sabarka bogax iyo sabarka bariga dhexdiina ciidii iyo dhoobadiiba xawaara ku mar jirtaa ku hakatay waad aragtaan hadda waa cagaar waa geedo geedo far badan ayaa ka baxay samada maal bandina uu daaqay markii horena ma ahaan jirin korka ciidii ka sii ahayd ee xawaara ku dhaafi jirteen way hakatay oo waa taa inaga dambeyso oo meeshi yara gudnaan jirtay xagga dambe way ka buuxsantay dhexdana way ka buuxsantay wuxuu ahaa waxaanu ka cabnaa ceel biyo kharaar buu ahaa ceelkayga oo milix leh haddii ay dhaankan waxaan u qabnay baahi boqolkiiba sagaashan iyo shan baan u qabnay baahi waxaan ku rajo weynahay inayno biyahaasun aanu ka cabno biyo macaan ayno weeyihiin kuwa ilaahay ka keeno cirka ah waxaan u mahad celinaynaa hay-adda adeeso oo noogu deeqday dhaanakan aanu shaqada anficeeda ka helo dhaan iyo iyagoo dadka iyagii lahaa dhaankaa ka shaqaynayay lisna tiri lacag baan idinku siinay waxaanu kaloo ka helay dhaanakan qodidiisa tababar iyo cilmi aanu ka qaadanay oo uu ahaa kii noogu horreeyey haddii uu ahaa kuwa kale inaanu ka sii faa'iidaysanay oo maanta haddii naloo keeno aanaan tababar iyo cabir iyo mid walba aanu isugu filaannay siligan waa qalabka loogu talagay in loo adeegsado in lagu celiyo biyaha iyo qashinka ay wataan biyaha daadkaasi waxay wataan ciid badan ayaa ku kulaban iyo qashin badan oo sidaa u jeedaanin qashinkan iyo ciidatan halkaas markii la fiiriyo marka siliga hal mitir ayuu ahaa inta ka hadhay waa nus mitir mitirkii kale ciid ayaa soo buuxisay ciiddaasu biyaha labaad haddii ay yimaadaan siligan waxaa loogu talagay inuu aasmo islamarkaana ay dhulka isla simaan taas ayaa keenaysa in dooxadii ay dib u samabato hay-addu markay noo timina shaqo gelisay dad badan ayaan ahay mujtamaca lacag baan ka helay dhaqaalaanu ka helay dhaqaalihii wax waan ku faa'iidnay nusa naqad baan lahaa lacag baan qaatay dukaankaygaan ku camirtay in badan baan waxaa doona ku qabsanayay maasha allah aad iyo aad ayaanu aynu anfacday lacagteena labada dhinacba dad dalkana waa ku faa'iidnay lacagtana waa ku faa'iidnay waxaa taa ka dambeysay oo magaranaysaa ay waadhooyda aan nagoo qabtay siminaar qoladii guddida ahayd siminaarka waxa dhan baa laga faa'iiday oo dadku deegaanku sida qaabkii wax loogu qaban lahaa qaabkii dhirta loo dhaqaalayn lahaa qaabkii boholaha loo magaranaysaa xakamayn lahaa darsi fiican baa la qaatay oo iyadana magaranaysaa ilaahay idankiisa aan ku rajo weynahay haddee waxaa kan qaybta dambe oo insha allah aan rajaynayno oo magaranaysaa waxqabadkii dambe oo yimaada inaan uga sii faa'iidaysan doono waayo waxaanu helay magaranaysaa tababar dhiiraada baanu helay oo waxa weeye dhulkii deegaanka ahaa baa wuxuu sameeyey boholo dhulka biyuhu mari jireen markii raxmadu da-do boholaha ka dilaacay biyihii waa beerdareeyeen waxay aadeen dhul kale annagoo gabdho ahaa baan raggii garabtaagannahay oo la shaqaynayna waxa weeye aan dhulka aad aragtaaniino iskoobta dhaxanta oo waxaas baanu joognaa oo ka shaqaynayna ku waxtaa ilmayaashoodeenu ka dar ilmayaal baan wataa oo kaga shaqeeya halkaa u la-in laakiin waxaan u joognaayo kaga shaqaynayna waa deegaankaagi dalkaagi sidaan wax uga qabsan lahay waddankan batrool ma laha ma laha beeraley ma aha dekadahooda iyo teknolojiyadooda iyo waxaas uma jiraanoo kuma shaqaystaan waxay ku noolaayeen waa xoolo nool welina xoolii noolaabay ku nool yihiin haddii xoolaha la waayo ma dadkaa iscunaya maxaa la samaynaya hadda waxaa la leeyahay baddaa lagu dhimanayaa badda la gaari maayo dadkaas cuni doona haddii aan si degdega degdega loo wajihin in nalala qabto deegaanka miyiga oo aan daaqa la hagaajin
dhirta haddaan la axfidin, biyaha haddaan la qaban, intaas aanuna ka soo shaqaynay, meel baan soo gaarsiinay. Wax yar weeye, dhibic weeye, bad lagu tuuray, dadkii reer baadiyihii tusnay arkay jeclaysta, reer magaalkii iyagana waa la wadaagnay. Waa dowladdu mashruucan waa jeceshahay. Barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah oo ay noogu deeqday Puntland ahaan, ay noogu deeqday Midowga Yurub uu noogu deeqay. Waa mashruuc sidoo kale ujeedooyinkiisa ay ka mid tahay in la yareeyo ama laga hortago baahida. Aad iyo aad ayaan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa mashruuca kan. Intii uu dalka ka jiray, run ahaantii wax weyn ayaa iska bedelay deegaanka, dhibaatooyinka faraha badan leh deegaanka ka taagan. Dhanka xiriirka naga dhexeeya annaga iyo hay-adaha aan bahwadaagta nahay, gaar ahaan hay-adda Adeeso, waxaanu leenahay wada shaqeyn dhow ayaanu leenahay oo ku saabsan sidii mashaariicdan loo hirgelin lahaa, sida barnaamijku loo qorsheeyey. Markii ugu horreysaba fulinta waxaa iska leh hay-adda. Wasaaraddan waxay leedahay kormeerka iyo ka warqabka iyo qiimeynta. Ilaa iyo haddana mashaariicdii dalka laga fuliyey wax badan bay nolosha dalka bedeleen iyo dadkaba. Waxaa dib usoo laabtay meelihii shaqooyinka laga qabtay, daaqii iyo nolosha ayaa dib usoo laabatay. Wasaaraduna way tagtay oo waxay kusoo martay safaro kala gedisan meelo fara badan oo ka mid a meel dhulka shaqada laga qabtay. Run ahaantiina waanu ku qancanay sida hawsha loo qabtay. saaxiib wax badan ma ku xidhay anugu soo qaanxaday oo kambeni aad u burweyn baa kontaraad gaabana siiyey dowladaha gacanta cadbo baa shidaal ka go-ayo kambeni aad u gudisa kontaraad gaabana siiyey dhuxul bayn guray ma dhuxul dhuxula gaadiid baa imanaya maraakiib baa imanaysa oo xoolo maxay cunaya waa iska daadigu xoolahaas innagaba waxaynu cunno lahay may fahanta adiga marka dooxadaas u tegayna dhirta oo dhan adigu dab baad ku qabanaysa waa gumaadaya lacag dollar baa gabaya waa gubaysa waay ayaama gudahood baan kuuli gaari aad ku socotay iyo guri iyo wax walba aniga i weydiiyey waa shaqaynayna waa shaqaynayna marka waxaan kaa rabaa intaad suurkan iyo magaalada iyo waxaan iska deysay kaala shaqaysanaya lacag baa maanta socota iyadaa wax ah ma fahantay waay marka kontaraadka haween baa noo hayada ila shaqayso anugu saaxiibka baan hodan wax kula soo raadsanay war haddii lacag ay ku jirto waynu gubaynaa wacaynkaa weyn waliba dawaynu qaylayna waliba hadda gaari baa imanaya mar dhow baan baxaya way waxaan rabaa deynad saa igu raacdo maxaa u gubaysaa dhulka yaa iyiri guba miyaan dalka dad lahayn miyaan war dadka iyo dalka maxaa kaa galay u geedka sar miyaan duniya ku noolayn yaa wax ma idiin sheegaa khaatiriin baa tihiin khaatiriin ayaa tihiin ma garatay waxbaa la iska maqlaaya waxaad samaysaan ilaahay baa xadadi karaya naf baa goyseen khaatiriin baa tihiin ma garatay midda kale deegaankii baad dhibteen oo xoolihii baad daaq tirteen oo dalkii baad abaar u soobteen soo maa roobkii cirka ka imanaya ilaahay warkaasagamawakiiyadihii soo dugsanayay baad dab hoos ka gelisay ya marka waxaad adeer gacali haddaydan dabka geedaha ka daynin oo aad deegaanka gubniinka aydan ka daynaynin heere tuxun baynu kala kulmi doontaan war annaga hanooga wakiil noqon geedka waradaswakiil baanu idinka noqonaynaa ayaad geedaha dabka ka muxuuaqaybsanedawaqsani maxaa kaa gala geedka saan sudayna waa hallowle adeerhadalka intaa iska daysa wardayn mayna dhulkaas oo dhan waxa geed ku yaalla dhulkaa ma aragtid orodo adeer dhulkaa qaba annaga kaas iyo dhulkii waa kaas baadiya waa kaas haddii kale wallaahi waxaa maanta arkaysaa wax kale war dalka idinkaas kale oo dhulka idinkaas kale oo haddii alla ku soo ogol yahay ya dhirta aaguanaga dalkayga hanooga warramin adoo dantaada ka hadal iyo
waxyeelada aad dhulka iyo deegaanka u geysanaysaan waa mid idinkeeda ku taal, waa mid dalkiina ka go'an. Roobkii ilaahay cirka ka soo diray dhirta, dhirtaa soo jiida, soo maad garanin. Idinku laguda baad u qudheen ummadaha ku nool oo xoolaha ku nool oo hoos weeyaan. Adeer shisheeye geed idiin beeri maayo oo cid kale idiin beeri mayse, naftiina waad ku filantihiin dhallinyaraa tihiine ayar intaa shaqo tagtaan, dhulkiina gubniinka ka daaya oo inkaar galabsanina oo yaan fatixada laydiin marino inkaar ha galabsanina dhulka ka daaya dabka iyo dhibaatada ka daaya. War waxma kuu sheegaa annaga hadal iyo qafqafa nala soo doonna shaqaanu haysanaa meesha waa ku shaqaysanaa. Adeer rasaaqad baa noo gashay adigu, waxaan kuu sheegayaa waxaad nala soo gashay kow waa niman shaqaysanaya mashruucu socda iska soo gashay intaa adduunka odhan soo dhaaftay adigoo dhoodhoodhoo leh. Waxma kuu sheegaa aryaaho runtaan kuu sheegay orodoo dhaqaaji orodoo iska tag oo naga tag haddaad naftaada nala doonin annagu cidna kuma socon. Haddii kale wallaahi qasharafadaasaan madaxa kaaga goynaya waaryaa. Waxma kuu sheega mashruuc soo qaatay malakumowdka cirka soo dumi waay. Halow halow walaalow, xafiiskii ciidanka ilaalada deegaanka ma yahay meesha? Walaalow, waxaan kaala soo hadlayaa meel la yidhaaho Goldawaco, ma garatay? Waxaan u baahannahay gaari ciidana oo degdega baanu idinka rabnaa oo gurmada. Niman baa dhirtii gubay, wax walba waa ku samaynay, haddana si xadialku say rabaan bay yeelayaan. Hanjabaad iyo dhaar baa ka soo horreysa, annaguna waa la hadalnay, waa la talinay, si walba waa yeelay, waa kala quusannay, dagaal bay ka xigaan. Dhirtii iyo dhulkii waa gubanahayaa, meel walba saasaa loo shidaayaa. Haddee dalka haddii mataqaanaa la ilaalinahayo oo ummaddu ay waddanka ka dhicinayso, jirrida ka dhicinayso, si dhaqsa a gaari ah ciidana baanu idinka rabnaa meeshaan aanu joognaa, hadduu ilaahay yidhaahdo. Haye, haddii aan xoog loo helin oo aan kuwaa wax laga qaban, yaa adduunya samaan mayso. Yacni la sameeyo gurmada qodh iyo xerada waa kale, ha leelahay qodh iyo xerada waa gaari ya ahey. Aniga waya ninkaygala soo hadla soomaad garan si aanu yeelo garan mayno. Deegaanka col baa ku soo baxay, waa col col weeye, wax indhaha laga qabsan karana ma aha. Soomaada garan tallaabadii aanu ka qaadna waa in haddii aan lagusaba ogolyahay haddee dhibaata ka dhacda waxa weeye nimankaa qiiq baarta geedka nimankaa dalka laga qabto waa nimankaa idinku yeelahay. Sharciga in la hortaago oo waxa aynu leeyihiin laga mariyo si ayna dib dambe ugu noqonin aynu samayno. Waana nimankani adage geesaha inaanu ka gallo mooyaane wakaadi. Wakuwa nimaki wakuwa istaaga wariya istaaga naftiina idilnina iska beer ka dhig beer ka dhig beer ka dhig wariya istaaga wariya ka dhinacaas ugu beera dhinacaas ugu beera istaaga ka dhinacaad ka dhinacaa wariya ninka ninka wata sitaga adduunka iyo labadaba yidi haddaan laga xakamay nimankan dhulka haddaan laga xakamay fula gaariga la fula
gudmada watee dhirta goynayo geedaha jaro ka iyo gabnida waxaadan garan inayihiin gasi guyaduu cuntiyo hoos lagu gamo rabbi nagu dhaladay dhirta miyaadan garan ma waxaadan garan go'allahu wadiya gogoliyo furaad inuu guullahay geyga uga dhigay guuldariya geyigaaga wadku gabood fashee inta aanad guwe xabsiyada ku gelin birta gumaarada goysmada ka daawaa guuldariya geyigaaga wadku gabood fashee inta aanad guwe xabsiyada ku